بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسعادتي دقالي وإذين سلامي وولاشن أم الزور كوكين أم بيوتي وكوهرين تدي أجنال كان كو عصبت هاي لا قري سبسكراب سار كان بلالك أنكو ديغو أسعادت هذا كل وذاك شير قري ولا لي دقالي سو دواد أيا إذن لي هاي أسعادتي دقالي ما أنتو حان سميسينينا دول شاء ما كيك سيد بتقانان إن شاء الله دولا إرادو alaabteenan waxay ka kooban tahay waad arkaysaan waana idin dulmarayaa haduu ilaa yiraahdo marka hadii aadan waliga aadan sameysan waxa doolsho kaleeta maanta sidaad u sameysan lahayd insha allah saxaabteeda inta waxaa noo yaalo labo bakeeri oo bur ah bakeeri caana ah bakeeri subag ama saliid markaas waxa adiga aad ku sameysanaysid bakeeri sukor ah wax yar oo cusbaan caagaas ka isticmaalaya iyo hal qaando oo muxuu ahaa baking powder hal qaando oo chocolate ama kakao wixii adiga markaas haystid hadii kalna waad iska dhaafi kartaa insha allah inta waxa noo yaalo shan xabo oo ukun ah iyo markaas mashinta aan ku qasan lahayn ama makiinada aan ku qasan lahayn hadii aadan haysanina waad iska dhaafi kartaa gacantaada ku isticmaal iyo caagi aan markaas isugu geysan lahayn waa alaabteenan insha allah haduu ilaah yiraahdo marka asxaabteeda qaaliga ah waan isku soo darsanayaa hadda asxaabteedii halkan waxaan isugu geystay shanta xabo ukun ahayd iyo galaaskii oo muxuu ahaa bakeerigii oo sokorta ahayd waxaan kaloo ugu soo darayaa bakeeriga oo saliid ahaa intan ayaan si fiican isugu qasayaa haduu ilaah yiraahdo waxaan kaloo ku soo darsanayaa asxaabteeda qaaliga aan ilaaway wax yar oo cusbo ah waan idin tusinayaa markaas suuq wax yar cusbo ayaan ku soo darsanayaa saad arkaysaan waatana cusbadii waan ku darsanayaa marka asxaabteeda qaaliga ah waa kana markan waxaan sameynayaa makiinada aan isku soo xirxirnayaa mashiinta aan ku qasi lahaa kadibna waan isku soo qasanaynaa haddii aadan haysanina saan hore idin kugu sheegay gacantaadaba ku qaso insha allah marka asxaabteeda qaaliga ah waxaan sameynayaa hadda makiinada aan isku soo xirxirayaa afkiya aan isku soo xirxiraa kadibna waan ku qasaynaa haduu ilaah yiraahdo marka insha allah waa kana waa isku soo xirxiray walaalayga qaaliga ah marka waxaan sameynayaa ugu horeyntii intaan mashiinta shidin sidaas ayaan isugu labaayaa markaan sidaan isugu labo kadib aan ku shidaa haduu ilaah yiraahdo marka sidaasna la socdo walaalayga qaaliga ah waa kana haddaan ku shidaa marka waxaan sameynayaa haddaan si fiican ugu shidaayaa lambar wanaan u geynaa insha allah walaalayga qaaliga sidaasna la socda waan isku soo qasayaa marka waxaa la rabaa inaad si fiican isugu qastid sokorta iyo muxuu ahaa iyo saliidda iyo ukunta inay si fiican isugu dhalaalaan kadib markaa intaa si fiican isugu dhalaalsano asxaabteeda qaaliga ah waxaan ku soo darayaa wax yaroo caano ah aan si fiican isugu sii qaso waa kaasa bakeeriga xoogaa yar caana inta aga soo daray saad arkaysaan bakeeriga caanaha ahaa waaye kaskasaan ugu soo daraa asxaabteeda qaaliga insha allah marka si fiicanan usoo qasanaynaa haddana waa kana asxaabteeda qaaliga saad arkaysaan lambar two haddana u geeyay ee si fiican ugu qasayso aad arkaysaan lambar one aheyd maanta dhan waxaan ku qasayay hadda waxaa waaye lambar two u geeyay see si fiican ugu qasto boobsiis markaa aragtid insha allah lambar two lambar three ilaa iyo lambar five waa kii aa rabtaa geysanaysaa marka hadda aniga lambar two waa geeyay saad arkaysaan insha allah marka si fiicanaan iskugu soo qasaa haddana intaan waxaa la rabaa intay si fiican isugu dhalaasho sokortii ukuntii iyo saliidii iyo xoogaadii caana aan kusoo daray ilaa si fiican usoo qasmataa saas ugu wadee insha allah markaan si fiican usoo qasana waad arkaysaanba waa kana asxaabteeda qaaliga ah si fiicanan isugu soo qasanay si fiicanna way isugu dhalaaleen hadda waxaa kusoo darayaa qaadadii bakin aan baaquligii ku diyaarsaday oo yara aan hadda idin tusinaa waa kana
waan ku soo daray marka. Waxaan kaloo ku soo darsanayaa burkii aan ku soo bilaabaa marka asxaabteyda qaaliga ah. Labadii koob bur aheyd aan koob ka soo qaatay aan ku soo daray. Haddana intaan aan si fiican iskugu qasanayaa. Marka doorashada lagu sheegayo asxaabteyda qaaliga ah, qasitaanka waa qasitaankaaga hadduu wanaagsan yahay, doorashadaadana maasha Allah. Mid qurux badan waxay kuu noqonaysaa oo inaba aan caadi ahayn. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, mar walbo qasitaan kale wixii aad ka habaysid, markii koowaad waxaad ay kuu toosaan, markii labaad iyo markii saddexaadna dabkana waxaan u malaynayaa. Mar walba haddii aad waxaaga ilaashatid waad baranaysaa, marka dambena tafaa ku noqonaysaaba. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muxuu ahaa marka intaana si fiican iskugu qasanay aad arkaysaan, haddana wax yar kadib waxaan kusoo darayaa caanihii, sidaas ayaan iskugu wadaa asxaabteyda qaaliga ah. Isla socod wacan waad u jeedaan, waxaan kusoo daray haddana caanihii aan kusoo daray waa halkii bakeeri, waa kusoo dhameynaa marka insha Allah. Bakeerigaan kusoo daray oo haafkii oo burka haddana kusoo daray, marka bakeerigaas caana intaa ka dhameynayo, burka iyo caanaha way isla soconayaan insha Allah. Marka caanihii ku daro burkaan kusoo daraa, haddana caanihii aan ku daraa burkaan kusoo daraa, sidaas ayaan kusoo dhameynaa walaalayga qaaliga ah insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah waxaa kaloo sameyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo, muxuu ahaa doolashada yaryarka ah oo ilmaha ay jecel yihiin yariiska ah iyo midda waaweynbo, labadaba waa sameynayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Halkan weelaan ku wada qasayaa, kadib ayaan kala jaraa labada oo kalarna waa kala yeeshanayaa, midna kaakaa waa ka dhigaa, midna sidaan ayaan ku deynayaa insha Allah. Labadaas kalaraa ka dhiganaa hadduu Ilaah yiraahdo. Caanaha intaas yaraa kusoo harta asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa waan kusoo dhameeyey caanaha sidaad arkaysaan. Caanihii waan kusoo dhammaystirtay, kadib waxaan kusoo darayaa hadda bakeeri kaloo burka ahaa xoogaa ay ku jirto. Bakeerigaas kaloo burkaan kusoo dhammaystiranayaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka ayada leh marka aan kala barbarayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, doorashada yariista midda waaweyn waxyaalo kale oo loo kala qasayaan ba jirin, bal insha Allah marka hadduu Ilaah yiraahdo weelasha le waaye, weelasha le loo kala bedelayaa, midda weyntana waan ku shubaa, midda yariiskana waan ku shubaa insha Allah. Ka wada faa'iideysta hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaaga aad hal weel ku qastay haddii aad dhowr kalar ka dhigi kartid maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah burka inta hartay ayaan haddana kusoo darayaa xoogaa ugu soo daraa marka. Ok insha Allah ilaan qiyaastaan rabo ka gaarayo burkaas aan kusoo darayaa. Qiyaastaan rabo markaan gaarana waaba arkaysaanba insha Allah. Labada bakeeri oo bur aheyd le weli aan wadaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda qaaliga ah, burka inta soo hartayna waa kaasaa waan kusoo daray. Markaan kusoo daray sidaas ayuu noo noqday aad arkaysaan walaalayga qaaliga ah. Waa kana maasha Allah intaan ayaan si fiican isugu qasanayaa marka. Kadib waa kaasaa waa isla arkeynaa asxaabteyda qaaliga ah, sidaad u jeedaan ayaan usoo qasanay maasha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga ah waxaan sameynayaa hadda marka. Markay sidaan noogu qasantay aad arkaysaan, muxuu ahaa haddii adiga markaas inay kaa adagtaa aad dareentid, caanaa ku darsanaysaa. Haddii markaas adiga qiyaasta aad rabtid aad gaartidna insha Allah sidaad rabtid waayba. Marka ani waxaan sameysanayaa waa kala barayaa haddartaan, midna qeybna waxaan ku darsanayaa kakao ama chocolate. Markaas wixii gurigaaga yaala adiga, ani hadda waxaan isticmaalayaa kakao waan isticmaalayaa. Marka insha Allah waa soo kala bara, waan idin tusinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Weelisha aan oo wax ku samaysan lahayna waa idin tusinayaa. Marka hadda sidaan u diyaar garaysto asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sii shitay foornadii waayo waa kana kor iyo hoosaan u shido waa ujeedaan. Marka way noo sii shidantahay foornadeennana, intee noo sii diyaar garaysmayso insha Allah dhexdeedana idin tusinaa asxaabteyda qaaliga ah. Suuga waa kana kor iyo hoos sidaasaan ugu shida aad ujeedaan. Marka way noo sii kulaanaysaa, ha noo sii kulaato birta intee noo sii kulaanaysana, muxuu ahaa foornada intoona sii kulaanaysa, sorry asxaabteyda qaaliga ah, inay noo sii kulaanayso. Waxaan sii hagaajisanaynaa waxyaalaheennan kale insha Allah, doolashada aan weelasheeda kusoo shubeynaa insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga hadda waxaan kusoo daray carfiso waay, waxaan aan kusoo daray carfisadii ayaan hadda ku daraya marka. Waa markii ugu dambeyso insha Allah foornada inaan tusinaa inaan soo shitay. Markii aad sidaan u dhameysid foornadaad ha kuu sii kulaato insha Allah, mida dhaqsida badan haddeed tahay iyo kuu kulaanayso kale, markaas aad shidan kartaa insha Allah.
markaas xaatida qaaliga ah waa diyaar. Hadda waan soo qasnay foornadina hanoo sii kulaato. Waxaan idin tusinaa weelashi aan ku gashan laheen. Waa kanaa weelka weynka, waa kanaa kuwa yariiskana, waa kanaa oo ilmaha. Maasha Allah, marka ilmaha waxyaalaha yariiska oo quruxda badan iska jecel yihiin. Marka waa kanaa asxaabtayda qaaliga ah, weelka weynaana waa kanaa. Insha Allah, marka waxaan sameynayaa, waxaan kusoo shubayaa, waxaan soo marsadaa asxaabtayda qaaliga ah. Intaan kusoo shubin kooda hore tacjiinta, wax yar oo saliid ah iyo wax yar oo bur aan soo mariyay weelka. Marka sidaas ula socda. Kadib hadda waxaan kusoo bilaabay muxuu ahaa doolshada inaan ku shubano cajintii aan ku shubeynaa birtii insha allah haduu ilaah yiraahdo aan soo diyaar garaysanay. Marka haddana waxaan soo diyaar garaystay asxaabtayda qaaliga ah, waa kan kakaawgii kan kusoo qastay ama jokoleed wixii markaas adiga aa haystid sidaan hore idin kugu sheegaybo. Marka qeybtan aan ku shubaa, qeybta cadaanka kusoo shubaa, haddana qeybtan aan kusoo shubaa, qeybta cadaanka kusoo shubaa. Sidaas ayaan isugu dulwadaa ogaada asxaabtayda qaaliga ah. Waa kaasa qeybtan haddana ku hagaajinaya asxaabtayda qaaliga ah meelihii oo waxyaalaha ay ku yar yihiin aan ku daraa jokoleedka insha allah. Waxaan rabaa hadhuuti markii la kala jaro kaliya in ay laba nashqad ii noqoto insha allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah, kana waa iska decoration oo kaliya, haddii adiga aa rabtid waa iska deyn kartaa insha allah. Wuxuu kuusoo kordhinaya malahan aan sharaxaad ahayn. Marka waa kaasa asxaabtayda qaaliga ah, wax oo qasab ee ma ahan oo markas in lagu daro u baahan ma muhiim ma ahan. Marka insha allah haddana qeybta cadaanka ahayd waad ujeedaan, qeybta cadaankaa sidaas uu kusoo shubay. Waxyar haddana qeybta jokoleedka ahayd ayaan kor sidaas aga soo yalyeelina asxaabtayda qaaliga ah. Qeybihii kalena sidaas oo kale aygan yaryariiskana waa aygan tusinaa kow iyo labo. Marka asxaabtayda qaaliga ah sidaasaa ogaanaysaan waxyar kanaa soo decoration kareena. Waa kaasa asxaabtayda qaaliga ah, sidaas ayaan kusoo yeelyeelaa adkeysaan. Jokoleedkii waa haddana cajiinkii jokoleedka ahaa aan sidaas kusoo yeelay. Kadib hadda waxaan sameysanaynaa haddana kuwa yaryara ayaan qeybaha ugu horeeyo aan kasoo diyaar garaysanaa, kadibna kow iyo labo waa idinka tusinaa yariiska. Foornada noo kulaatay ayaan ku xareysanaynaa insha allah. Markaan kelinaayana waa u gaabinaa insha allah. Sidaas ula socda asxaabtayda qaaliga ah. Waa kana asxaabtayda qaaliga ah, waa soo gaabi, waad ujeedaan kor iyo hoos waaye, waana soo gaabi. Tartiibkeeda hanoo gaduudato. Marka waxaan sameynayaa qeybihii kale aan haddana sii diyaar garaysanayaa, qeybihii yariiskaan sii diyaar garaysanaa intay qeybtaan. Sidaas noo sii tahay asxaabtayda qaaliga ah ee noo sii gaduudanayso, waad ujeedaan. Sidaas ayaan ugu wareejinayaa kooda hore. Haddaad rabta cadaanka oo kawada dhigan kartaa. Marka isbees ee macnaha una reeb isbees ee markaas hadhuuti ee kusoo qamiirto kaliya insha allah. Marka aad ujeedaan weelasha hafaafaa ka dhigay. Kadib haddii aad decoration rabtid qeyb sidaan waa kasii hafeynaysaa, sidaas oo kaleeta kuwa kale ay yihiin oo kale aa ka dhigaysaa. Marka insha allah asxaabtayda qaaliga ah labadan xabana sidaan ayaan soo yeelaa insha allah. Marka maasha allah hadhuuti laba kalar ay noqonaysaa, kordhan gaduud saasay kuu noqonaysaa. Marka marba nooca rabtaa ka dhigan kartaa. Marka walaalayga qaaliga waa kaasa laba kalar intaada u qasleed oo isku mushkuley laheyd basaana kaaga fudud insha allah. Sidaad rabtaad ka dhigan kartaa laba qeyb waa kaasa. Xoogaa cajiinta wax iisoo haray, haddana waxaan sameynayaa qeybaha kaloo iisoo yartana weel kala oo kii hadda kooda hore aan gelinaa ma ahan mid ka yaraa seeska ka yaraa insha allah. Aan kusoo shubayaa asagana iyo qeybtan waa isu gelinaa halmar aan foornada ku wada xareynaa insha allah, si halmar noogu wada gaduutaan insha allah. Marka asxaabtayda qaaliga ah waad ujeedaan asxaabtayda qaaliga ah, qeybahan sidaan ayuu kusoo baxday maasha allah. Waa diyaar, waan kasoo wada bixinayaa in laga bixiyo keliya u dhiman. Waad ujeedaan waa qeybtii soo jirtana waxaan kusoo shibtay birtan kale aan kusoo shibtay ayadana waa cajiinta noo soo hartay waa midda weyntana waan ka bixinay, way diyaarsan tahay. Asxaabtayda qaaliga waa kanaa weelasha ayaan kusoo diyaar garaysanay, sidan ayay noo noqotay midda sariistan anaa qurux ahaan dhexda aga soo gashtay. Maasha allah aad ayay u qurux badan tahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay qeybihii yaryaraana waa kuwaana aygana maasha allah sidaas ayay kusoo baxeen. Aad ujeedaan walaalayga qaaliga soo dhawaada ayaan idin leeyahay.
doolashadeena maasha allah sidaas quruxda badan ayaa noogu soo baxday, inaba caadi ma ahan. maalin kasta haddii aad samaysid caruurtaada iyo familkaaga iyo xaajigaaga aaga faa'iidaysta, maasha allah waa lagaaga soo duceynaa insha allah. ka faa'iidaysa wacan walaalayga qaaliga ah. maasha allah, marka doolashadeena sidaas ayaan kusoo dhameyn. aad arkaysaan waxaa idinkaga tegayaa waa kan asxaabteedii, haddii dhankan aan loo gudiyana maasha allah sidaas ayay u gududatay. waxyaalahaas aad arkaysaa inay gubanta aada umalaysiin ma ahan, waxaa waa meelii kakaawga aan aga shuba. marka waa kanaa walaalayga qaaliga, dhexdeedana waa kaasa sidaas ayay soft u tahay. marka maasha allah iisoo dhawaada walaalayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay soo dhawaada, hala sameyso doolashada, qofkaana weligiis wax sameyna xataa ha ku tuurta.